بسم الله الرحمن الرحيم والله ما أرقان وحن بيش عالم قرم ذا مدوبي أفريكان يونيون يونسام وعدين يا إنانا خب لوف وصحين يونات نيشن كدولة دا فرناجي إي خيرا إي مسؤولك كيهين ودولة أرقاق حساء الشباب ما ويري ريسو waxay ku weerartay xamar hubka dhigays oo ay ku dishay 100 qof konton in ka badan hadana culada kale oo Soomaaliyeed intii dib u heshiisiin ay sameyn lahayd ayay sameeyeen sida daraadeed waxaan idin ka codsanayaa in idin hub u ogolaan oo idin u fasaxin caalamka Soomaaliya culad ayay geliyeen maamuladii iyo waxa iskor imaanayo qabyaaladii bi ku celiyeen dagaal sokeeyo ku soo wajahan sida daraadeed qoladan ma aysan raacin maabkii ay u dejisay qaramada midoobay iyo caalam beesha caalamka ee ahaa inay raacaan dastuurka waxa uu dhigay iyo cod iyo food loo qaado Soomaaliya mana ay raacin wax jeebkooda ayay la imaadeen taasina waxay keentay in culada Soomaaliya ay isku sii shareerto cirka waxaan idin leeyahay marka la caalamkan ugu digaya hub Soomaaliya inaysan u ogolaanin dawladdan waa dawlad argagixisa argagixisadeena taageerta mana doonaysa inay weerarto argagixisada